Kupalo so goleayo Arima de hanaban Galbi ya saad lo iyaaraye Arima de hanaban Kesi ba gabar lasiskaye Arima de hanaban Hanaban Diman he la mahambay Bismillah ar-Rahman ar-Rahim Marko Gorisa ilaa haween ee awood ilaa ayuu kan xirinaya mar labaadka waxaan hambaliyo aan la soo koobi karo diraya saaxiibkay ahmed kaafi salaaban arab oo aan saaka meherkiisi halkan uu ka dhacay oo aan joognay waxaan leeyahay noqdo kuwi isku waara oo ba khair qaba kala heela hambaliyo aad iyo aad baan u bogaadinna insha Allah ta'ala waxaan filaya inuu noqdo qoyskii lagu dego ee lagu nagaado saaxiib aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya garabkaaga inuu taaganahay hambaliyo meel kasta Marwalo good for his style. Arima de hanaban. Garada labada pelodio. Arima de hanaban. Sokeyo kara gudomane. Arima de hanaban. Hanaban. Diman hela mahambayne. Hanaban. Diman hela mahambayne. Mantana asal pa iskur sabayo. Arima de hanaban. Gamaan faras lagu galbinayay Arribaade hanaban Gamaan faras lagu galbinayay Arribaade hanaban Hanaban Diman hela mahambayne Hanaban Diman hela mahambayne Gopalo so goleayo